وحربن قرقة إن لقاته استعمال استعماله جديد أيضا وكحرين هاي قريها دشيكها يقريها كسيواوين يكحرين حربن وحربن إن لاستعماله قريها بسوكها ده أما محلي هذا أر بيجي ده إن مجال ده لقوله حس لقوله حس لقوله رحلة فيه ده أو ما ده حلقوا إلى النهار حربن وحكى له حربن قريها درندور يقول له وبك أم في كمده يوحي لما ده أيار حربن إن لاستعماله محلي هذا وحيا ذكى هبك استعمالك كرو ولا شيء وحالك كقرن تهاي وحالي إذا ماذا أمنجا أو هالجلا ذا مجال ذا كسر إذ منا استعمالك كرو وحا استعمالك كرو ومركز لا نحمر كرو إذا ماذا أكل جوشة يقبل هذا بعد ما أي سعودان هالجلا هو بيسن أو أرجع سد الجلا دري رأيه ما دام أي سعودان وحا استعمالك كرو إذا ماذا وجود باي لكن وحا لا سعود تاس إن مجال ذا كل لا نحمر عن شرط يلا سعود آه إن أي سو ورجليان عدة مجال ذا أمنجا ذا مسؤول كع qof walba sidoo uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhamaatay maxkamad ahaan anaga mushkilo weyn aan ku qabnay ilaa hadda kiisasa taagan in meel control ah inta ciidan yimaadaan la isku xabadeeyo markaas dad reeyda ay ku dhintaan kadibna mas'uuliyadda cid qaadi lahayd la wayaa kana bilaabay iyo kana bilaabay anuu istaajiyo la yaqaan oo taliye hebel ah ama mas'uul hebel ah asiga ma yahay saaxibad ugu bilaabay leeyahay markaasna ay maxkamaddu ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cid mas'uuliyadda rasmiga ah qaadi lahayd xaqiiq qofka dhintaan meesha uu ku baabaa saas darteed markay waxaa la rabaa hadda kadib mas'uuliyad in la qaado talisada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan waxaa way saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyo inay u sheegaan qofka inta qor culo soo qaatay dhig iyo dhigay la dhaho hadda kadib wax dhexda yaala ma ninkii wataa mas'uuliyad qaaday macna waxaa mas'uuliyad qaaday qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay qof kastoo meesha ku dhintay mas'uuliyadaas dhexda ma taale ninkaas qaaday macna mas'uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato oo ilaalada loo fasaxay oo hubka fuduuto oo wadooyinka isticmaalaayo waxaa la rabaa marka ay ciidamada ee kontroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah qoraxda joogo oo u yimaado waxaa la rabaa inuu ixtiraamo inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amrada iyo talooyinka uu siinayo hay'adaha amniga ay bixinayaan inuu u hoggaansamaan la rabaa waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo in la hubiyo la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socdo la ogaado waxaa la rabaa mas'uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran mas'uuliyadda iyagana qofka mas'uulka ah iyo qof kasta muwaadin ahba gaar ahaan mas'uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan oo aysan qofka mas'uulka ah siday rabaan aysan uga naftigooda ula hadlin u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.